dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka kusoo dhawaada war degdeg ah midowga musharaxinta mucaaradka oo mar dhaw shir jiraayd qabtay isla markaas oo hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib loo furay ciidamadii hore u ilaalin jiray ee saadaqjoon ayaa gabi ahaan laga qaaday waxa sidoo kale la sheegay in iminka ay fadhiyaan kheyre ayaa afka soo furtay una hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo waxa uu yiri hore ayaa ugu dignay maanta xaalka sida uu marayo saadaqjoon waxa uu yiri dastuurka iyo umada Soomaaliyeed ayuu badbaadiyay xasan sheekh maxamuud ayaa hadlay sheekh shariif ayaa hadlay abdirahmaan abdushakur warsam ayaa hadlay gabi ahaanba waa ay digayaan waxay ka digayaan dagaal sokeeye farmaajo waxaa la yiri waa uus qarxinayaa wuxuuna isku dhiibay in muddo kordhin uu samaysto dalkane ha burburo ama yuu soo burburin aan ku horreeya xasan cali kheyre oo dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina doonaya damac guracan oo dalka burbur u horseedi karo xasan cali kheyre ayaa yiri maanta waxay maraysaan ciidamada soomaaliyeed inay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dariiqa uu dalkan ku wado god buu ku wadaa ee ha laga qabto aan iska qabanna ayuu yiri taliya saadaqjoon ha lagu tusaale qaato sidii u diiday muddo kororsi iyo awood aan jirin oo la sheeganayo dhallinyarada soomaaliyeed waa inaad kacdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday amarkiisa ma shaqayn karo waayo xaq uma lahan inuu amar bixiyo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dhallinyarada soomaaliyeed ayuu u baaqay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre taasoo uula jeeda reer muqdisho inay iska qabtaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo damiciisa guracan dalka meel xun ayuu ku wadaa taasi ayaa ah mid cad isla markaasina hooyooyinka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka soomaaliya ayaa aad ugu sii dartay meeshii ugu xumee taariikhda ayay maraysaa baarlamaankii waa ay fadhiyaan saadaqjoon awooddii waa lagala wareegay hase ahaatee ciidamo aad u fara badan oo daabacsan ayuu hayaa xasan sheekh maxamuud ayaa yiri horey ayaan ugu dignay farmaajo waxa uu samaynayaa wax kasta oo dagaal sokeeye lagu aadayo waxa uu qasbayaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato si uu isaga celiyo nin naxaya ma ahan nin dalka u turaya ma ahan dastuurkii waa uu jibiyey maantane hawshan ayuu wadaa saadaqjoon waa uu ka soo baxay ayuu yiri taliyaasha kale ee iminka la magacaabay ama kuwa ku jirug ciidamada qaranka soomaaliyeed waxaa la doonayaa sida saadaqjoon oo kale inay sameeyaan isla markaasina dastuurka u hoggaamsamaan shacabka soomaaliyeedna ka badbaaday in dalka uu dib u laabto dhinaca kale waxaa goor dhaweed furmay kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya kadib maanta markii la joojiyey hase ahaatee goor dhaweed ayaa la furay fariin kale oo duhurnimadii loo diray xildhibaanada ayaa loogu sheegay inuu jiro kulankii weynaa ee golaha shacabka kaa oo loogu doodayo mooshin ku saabsan doorashada dalka hadda ayaa kulanka socdaa baarlamaanka federaalka soomaaliya lama oga xaalka sida uu noqon doono musharaxiinta mucaaradka waa ay soo hanjabeen ciidamada booliiska ayaa laga saaray xarunta baarlamaanka waxaana la wareegay ciidanka ilaalada shacabka oo nabad sugid ahi qorshaha waxa uu ahaa in saaka sagaalka subaxnimo uu kulanka furmo balse waxaa baajiyey taliyaha booliiska gobolka banaadir saadaqjoon oo ku dhawaaqay inuu kulankaasi joojiyey xildhibaano dhowr ahi ayaa xaadiray lama oga tirada rasmiga ahi iyo in uu kooramka buuxsaday hase ahaatee iminka ayay u fadhiyaan fadlan nala joog oo isha ku hay calan sida media wararkii ugu dambeeyey wararka waa teelteel siyaasi kasta ayaa soo hanjabaya damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday waa uu shaqaynayaa taliyihii goordhow la magacaabay ee farxaan qaroole ayaa qadka teleefoonka waxaa ugu jiro fahad yaasiin iyo farmaajo isla markaasina amraya in uu ammaanka baarlamaanka ilaaliyo si ay dantooda ugu gaaraan xaalka soomaaliya waa washwash fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka banaadir saadaqjoon oo gebi ahaanba hor istaagay joojiyey kulankii baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina la doonayay dalka in qalalaase lagu geliyo boob lagu sameeyo muddo kororsi aan sharci ahayn waa markii ugu horreysay oo taliya saadaq dhiig isku yeelay aadna u badbaadiyey dowladnimada iyo ummadda soomaaliyeed kadib markii uu saadaqjoon joojiyey kulankaasi ayaa gebi ahaanba xilkii laga qaaday taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa goor dhaweed xilka ka qaaday taliyaha booliiska gobolka banaadir wuxuuna xilkaasi u magacaabay ex shabaab faarax qaroole waxaa xilka taliyaha booliiska gobolka banaadir loo magacaabay gaashaanla dhexe farxaan maxamed aadan farxaan qaroole oo hore u ahaa nin kasoo goosta shabaab isla markaasina hogaaminayay ciidamada harmacad ayaa iminka loo wareejiyey gaashaanla sare waxaana booskii oo kala baxay saadaqjoon oo gebi ahaanba joojiyey saadaqjoon oo soo hadlay ayaa waxa uu yidhi taliyaha booliiska gobolka banaadir saadaq cumar xasan saadaqjoon ayaa goor dhaweed shaaciyey in taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed uu joojiyey kulankii maanta ee baarlamaanka soomaaliya kaasi oo qorshuhu ahaa in loogu doodo mooshin ku aadan doorashooyinka qaranka 2020 saadaqjoon ayaa sheegay in booliiska soomaaliyeed uu waajib qaran ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida magaalada muqdisho qof walbana la doonaya inuu nabad dareemo
taliyaha oo si toos ah u soo fadhiistay muqaal baahiyaasha magaalada Muqdisho ayaa yiri taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sababta ugu weyn ee loo joojiyay kulankaasi baarlamaanka ku sheegay si looga hortago in dalka la geliyo fawdo iyo qalalaasa siyaasadeed isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday taasi oo damacsanaa John ayaa ka hor istaagay baarlamaanka Soomaaliyeed waxa maanta hakinay kulankii ay lahaayeen waxaana u hakinay oo loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo in aysan dhicin isfaham siyaasadeedna la gaaro ayuu yiri taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loogu baahan yahay inay aadaan deegaanadoodii iyo doorashooyin maadaama uu ka dhamaaday mudaxileedkoodii aanan la rabin aysan macquul lahayn in ay boob sameeyaan taasi kama yeelin ayuu yiri baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay 4 sano ayaa joogteen 4tii sanana waa idinka dhamaatay waa la idin soo doortay ee doorasho dib ugu laabta ayuu sii raaciyay Saadiq John waxaa kale oo xusay oo khudbadiisa kamid ahayd in aysan ogoleyn in la sameeyo muddo koror si dalkana uu horseedayo dib u dhac hor leh iyo in dib loogu laabto dagaal sokeeye 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigtay 15 sano ma doonayna waxaa loo baahan yahay in la qaato mas'uuliyad wadareed ayuu mar kale sii raaciyay Saadiq John ugu dambeyntii wuxuu farin u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble isaga oo ka dalbaday inuu qaato door ku aadan doorashooyinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas'uuliyaddiisa inuu qaato dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada ayaa furan shirka ayaa furan nabadda ayaa furan hal lagu laabto hal lagu soo kala goosto ayuu yiri taliyaha si kastaba go'aankani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo laga baqayay in baarlamaanka uu ku dhawaaqo muddo koror si loo sameeyo madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee kala duwan si kastaba ha ahaatee markii khudbaddaasi uu soo jeediyay kadib farmaajo ayaa amray taliyaha booliska guud in uu gabi ahaanba xilka ka qaado taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa goor dhaweyd xilka qaadis ku sameeyay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo wax yar ka hor shaaciyay inuu joojiyo kulankii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole kaas oo loo dilacsiiyay gaashaan la sare Farxaan ayaa hore u ahaa shabaab ninka soo goostay waxa uuna hoggaaminayay Harmacad Farxaan ayaa hore u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Harmacad ee ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed xilka qaadista Saadiq John ayaa timid kadib saacad uun markii uu shaaciyay in booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kan gobolka Banaadir uu joojiyay gabi ahaan kulankii baarlamaanka oo qorshuhu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan muranka haraya doorashooyinka isla markaasina loogu talagalay dalka inuu dagaal sokeeye galo arrintan ayaa ugu sii daraysa xaaladda cakiran ee uu haatan ku jiro dalka gaar ahaan dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay oo wax wanaagsan sameeyay Saadiq John oo hore u ahaa dambiile isla markaasina farmaajo wax badan u sameeyey laakiin maanta waxa uu badbaadiyay shacabka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed baarlamaankii ayuu hor istaagay waxa uu yiri ma yeelayno in dalka dib loo celiyo kadib markii arrintaas uu sameeyay farmaajo ayaa soo amray taliyaha guud ee booliska Soomaaliya xilkii ayaa laga qaaday iminka ninkii Harmacad watay ayaa loo dhiibay gobolka Banaadir ninkii shabaab hore ugu soo goostay ayaa awooddaasi gaashaan la sare laga dhigay xaalka sida uu noqonaya magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay ciidamadii Saadiq John ayaa waxaa la leeyahay meel ayay ku aruursan yihiin isla markaasina waxa ay sugayaan in uu mar keliya amar siiyo waa ay ka xun yihiin xilka laga qaaday Saadiq John si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa washwash ah fadlan nala joog wararka teeltel ayay noqonayaan